madaxweyne weli gacmo uu ka xidhan yahay, aduu kaaga xidhan yahay gacma madaxweynaha dalkuna madaxweyne muuse biixi. waxa muhiima uu madaxweyne ku yahay, uu sharaftaa ku leeyahay, uu karaamadaa ku leeyahay, waa xeerarka dalka. Waa inuu ilaaliyaa xeerarka dalka, waana xubinta koowaad ee ugu sarreysa ee ilaalinta xeerarka dalka. Madaxweynuhu hadduu isagii xeerarkii dalka ku tunto, uu maalinba siduu doonaan u yeedhinayaa idhaahdo, dee dhibteeday leedahay, karaamadaradeeday leedahay, waxa ka dhalanaya ayuu isagu mas-uuliyaddeeda leeyahay, dhibta ummadda ka soo gaadhaysa ayuu mas-uuliyaddeeda leeyahay. Waxa weeyaan xeerar baa jideeya, xeer baa jideeyey doorashooyinka madaxweyne, dastuurkaa jideeyey, qaabka loo golaanayay xeerarkaa jideeyey, doorashada madaxweynaha dastuurka dalkaa jideeyey. Xeerarkan la sheegayay, xeerarkan xeerfoodhiina, xeerar baa jideeyey, golaha ka soo baxay. Markasiba waxaa muhiima siday u kala horeeyaan inaa wax loo qabto. Doorashada madaxweynaha horeysa, madaxweyne waxba kolba meel ha ku gaban, waxba kolba meel fooda ha saarin, waxba marba korrin meel ha ugu gaban. Madaxweyne doorashada qabo, dadweynuhu doorashay doonayaan, doorashada madaxweynahay doonayaan. Doorashada madaxweynaha horeys layskama doonayo, shacibaa horeysiiyey shantaadii sano, bilaa kuu hadhay, bilaha kuu hadhay doorashada ku qabo. Diyaargarow bay leedahay, mudday leedahay, muddadii loo diyaargaroobayay baa jooga. Salaadba waqtigeegaa la tukadaa, komishanku waqtigii uu diyaarinayay baa jooga, jadwal buu sameeyey, weli gacmo uu ka xidhan yahay, aduu kaaga xidhan yahay gacma. Madaxweyne doorashada komishanka u siidaa, dhaqaalihii u baahnaayeen u siidaa, waraaqdii u baahnaayeen shaqadooda ku qabsan lahaa, fasax iskugu yeedho, shaqadooda ha qabsadaan. Aday gacmaha kaaga xidhan yihiin, aday garbaduubka kugu xidhan yihiin. Madaxweyne bishii koowaad in la bilaabay ahayd, kolba meel baad ku xoqonaysaa. Madaxweyne doorashada waqtigeegu wuu joogaa, waqtigii hawsheeda la bilaabi lahaabaa jooga. Doorashadii madaxweynaha, madaxweyne si degdegaa lagaaga rabaa inaad doorashada u ilaamisid. Marka ay gaadho waxaa kuwa kale ee ururadu markeega ha laga hadlo, welina maba soo gaadhinba. Tan kale horta dee anagu yooyootami mayno, oo kolleyta madaxweynuhuna waa madaxweynihii qaranka. Waxaana weeyaan caydu iyo meelaha media laysla soo taagayaana wax alliyo, waxay karaamadaro u keenaya, karaamo xumo ay u keenaan mooyaane, dee waxba u saadin maayaan xukuumadda. Madaxweyne waxay kaa ridaan mooyaane, waxba ku saadin maayaan. Madaxweyne doorashada u diyaargarow oo qabo, haddaad ku guulaysatid ahlan wasaalan, haddii kalena kii ku guulaysta ku wareeji xeerka dastuurkaana ku wareejinaya qaranka. Taas waa ta kale. Labaad, madaxweyne markaa dee dhaliilaha anagu xisbi mucaaradaanuna wixii dhaliila jira iyo wixii in jiraba waan sheegayna, laakiin waxa fiican dee inaad ka jawaabtid. Madaxweyne dastuur jabin baa jirta. Dastuur jabintu waxa weeyaan waqtigii la qabtay leedahay, baasaboor ajaanibaad haysataa. Dastuurku wuxuu sheegayaa inuuna qofka baasaboor ajaaniba haystaa una madaxweyne dalkan ka noqon karin. Waqtigii la qabtuun bay leedahay, taasina hay-adaha ku shaqale. Hay-adahaasi hadday xilkooga gudan waayaan, waa iyagay u saarantay, ummaddu iyagay u soo doorteen. Waxa weeyaan qodobka baasaboor ajaaniba dee inaad beenisid oo aad caddaysid wixii haddaynad haysan waa loo baahan yahay. Laakiin inaa meela laga yooyotamo jawaabta dhaliisheeda hadday aani jirin sheeg, haddii kale waxa ka dhalanaya waa impeachment. Waa impeachment madaxweyne, golaha u qaabilsan, golahaasi waa waajibkiisa inuu guto. Baasaboor ajaaniba dee madaxweyne dalka kama noqon karo inaan haysa. Xeerarkii dalka oo la dhaqan gelin laaya, xeerarkii dalka oo hoosa la dhigayo, taasina waajibaadkaaga leeyahay.
ciqaabteedana dee golaha u qaabilsan golaha wakiilada u qaabilsan iyaguna waa inuu waajibaadkooda ka gutaan.